بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ولكن يا صوماليات ان شاء الله كيكو يا قفل بفيدو يعني جرب مانتي كل جديد الكين. ولكن يا صوماليات ولكن عبد الله سلام محمد هو ده دي صومريه سلام دي رسلان قال سيد قال يوتي سلام ولكن مو شعال محمد كبر ده مانتي كل جديد الكين سي ان كلا صوعي كلا قف يكل جي جي ده ايان كوسو دوين شانل كي اسم راجع صحات شانل كي فيديوز كي مقالده بيقعدوني وحن كعصنايا ان شانل كي سبسكرايب كريدا سيدو كان بيلكات فرتان ومتان فيديوز كي ان شاء الله وهدي له النقطه سنه وحين نوفل ضيق انطينا مول با اسكو وري له فيديوز كي ماكي عن صوري جماعه هذا الشان ان شاء الله وهدي له المو اصحاب السياسي سلمد وحن كعصنايا ان فيديوز كي سيشر جريسان لا جريسان كم تنير بتاع ضدي اذا واحد لا ام صلاه اما حتى سؤال ضيق ان شاء الله وهدي له المو انت تربي هذا المتر وحن سكو ضيدونا هنا سؤالي هنا كجواب سيدو كاس حاجه وحن ذكرنا قلنا يا هدي سؤالي هنا قارك بدا مسكرايو اما الواتساب كي جلسوا هذا الشو ان كل هاللي واي اما فيسبوك هذا جلسوا هذا الشو اما انستغرام كمال كستار او السوشيال ميديا ان كل هاي واحد اكون البون كل هذا جلسوا هذا الشو وسؤالك سو ويدي سو ان كوتش واي واي رنتي وكرا قلنا انت اصلا مرات قارو حكينا مرات حلقه عند صوتك تقرا لي سواها حلقه شقه كجرو اما معنا محل حلقه ترد هاي وقتك وكل دول وحاليا بحلقه عند رديسان معنا محل اما وطنك الاعداد تشوف استراليا تشوف يوروب تشوف افريقيا تشوف وحي وكل دول مرات حلقه بحلقه عند ورد هاي وحلقه ورد هاي ان صوتك تقرا لي سلاله قفكم حقوق جواب لا حسنا انا انا بدك تجي معنا شقه كجرو مرات اصحابي وقتي اسوكل دول اوقت اي اني على شغلتي السكيري هاي او علشان وقت هذا مثلا فيديو اسكبا عن مرات قار الى دو ما انت وحوي يا سميسي وانا ذكر قال لي مرات ديان اذا مسكريو اما معنا محل هاي انا تصور انا ما تكسي سوفتار 6 لكن مر والبا وحان ادي يا دبالك هاي الشغله هذا يا شركه كيسان ان حضرتك يعني كنت انا اصحابي اوصل نقطه الموضوع ان عاوه واخر انت لحد الفيديو والحلقه منه او اها وانا قال لي في سها ان توري سمك اما في سيتك اما معناها محل في سها بوقشده كندا الوي ماده وضبط مثلا قلت ما دشات وصبوقه تودك هاي قرابه هذا مو وطنك كندا عبد الحس ادوق ما كرت في سها اوكي اتحرك في سها توري سمك اما في سها الحسكه هي في سها بوقشده اما في سير الفيسا في سها لينادو برونتي شعيره دويس كانوا يهن كل هلك تقول لي كو دجرا ان شاء الله ودي له هدمه وحنحوق صارنا في سير الفيسا واي توري سمك اما الحسكه انو علشان ادو مسمعوا ودك كانوا صوماليا تلحيص او مالك واجب انت تطلع او صوماليات او تلحيص جعل او معناها محلها اي ودك كسو تيايو الى هندسي معلومه ان على شرطه يوروب جوكتو اما امريكا جوكتو استراليا جوكتو بس على انتيرات هذه بدل واحد ان كهنتي بدل ضد يوغا ودمار اسكال كوسو ادو سو تريم اسكال نافي ان لكن بدل كتقص صوماليات دد او تصص دد تلحيص معها لكن في سير الفيسا يعني حق صار دون حل وكذا فيديو فيديو كوريس انترنت اي سي انترنت فيها يعني هو هذا في سير الفيسا وحن جيده فيسا ودك وي مانيسو اما تشوب وي مانيسو اما كي وي مانيسو اما ودك تو دونكا وي مانيسو كيرد وي مانيسو سي اقف ماشي جوجا ابو صبغتو او معناها حل يعني انا جوجتي اوكي سير نسعت حل فيديو جني رنتي هدي هذا الفيديو بس داون فيديو قال لي واحد بدن فيديو بس وين بعاني لكن هذا واحد بهم طوطه سي اعطوا الكونديشنز كي يوحصوا هذا ارتو اما ريكويرمنتس كل حلم فيديو بس داوتو ان شاء الله ودي له من فيديو قبل ما ادو كده ايام كسو دار دون سكرين اندي هم فيديو قبل ما صعده ما كو دمادو كده بحكو سو قرن دون فيديو جاز ان داو ولا وحبات فايده لكن هدي انا داو وحده عادي انا دوبها ما يرجينا وايو حدا يربا انا وحير كهدو انت ان فورم كجلي يسيد لا بلا كريو انا ويب سايت دولده كده قيبتي الميجريشن كان انت ان اصحابي حلو كان هذا في سهل في سيرك عم بوقشدو ان كده الوتين كرو كده لو بدي كرو في شقه ان معناها حاله في سوح برشو لو بدي كرو ان دال يتعب ده بعد كمرتي ان اصحابي وحاج رسيدو كلمه كتبت او ودك كده دكتور في سيرك في ساعه تكون انا نوال الحلوت ان وقت وبدن اللي هلو وحاط بركه طياره من الوقت تكون بركه سيرتيفيكيت ريات سيدي اسكتا ان سيرتيفيكيشن عالمي يا انت تصدي على كده ما تمرس الامتحان بالك لحد البلد جديد هذا وقت وقت كله بيسكرته وعلشان وقت كله بيسكرته يعني الوقت كبر كتر لكن شقمة إسلف في سهل إلا أكيد بديشوا أوكي شو تقول حسب ما كتر ما كتر في سر الفيسا كنت ما تودي كل ده وهدي على علشان قف قدي هسي هاي أمامنا محل قفات الحرير هذين وجوه كلام صالح ودي ماشي بقول يقبل كتر وعلشان قف كلام يقول سكتر وأنا برمن في سر الزيست وأنا كل ده ستيشي كاست كده من البروسيس يعني هو بلا كرا ساس يعني نودم سيجوا كتر وحصل ما كتر لنا إن سيابها الوصل ما يوحى ما كتر لنا ما كتر إن كمان نقول إنه هذا إنديتش كمان نقول إنه واي فيديو جا عارم نوع من محل إنفورميشن كا عارم إنه كهذا نوع فونكا يصير الواحد رستو يفيد فونكا لوس رستو يصير يوسف رستو لوس رستو أيه وحدي قادم أي وقت ده ما كتاسة ده كمان نقول إنه إن شاء الله ودي لأنه ما كاس حاول إن في ساس وفي ساعات بدل كتر شو قتار وقت ده إن ودك كنا ده أو كبر ثيكر كتر هلا ستينشيب هدي عاد كوجو ليس تدي أو أنا محل هاي أنت في سش قينا إسكو ده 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 إسكو ده كوجو ليس تدي وحكوس يو كامي كراينا بيع كاش أنا برمن هسيب ثيكر شو أما على شان هدي عاد نكان جور كار كاش أيضا نسيت أكل أي عشان في سش قينا تدي كتر ساسية على شان عاد كوسي بدل كتر بروسيس كار أوكي أصحاب إن شاء الله دي لازم أكون حار بعاء ومين يقول كي بحوالينا اللي كتر سو إن في ساس الله بلا جرين عن كتر سو إن شاء الله دي لازم وبسيطة يصور راعة إن شاء الله هو هدي له يدمو شاشة الكمبيوتر كي يعني كتر سو أوكي أصحاب غالي أقصد هذا الشاشة ده لابتوب كي إن شاء الله ودي لهم وحنا نتوس دهنا سيد الله أبلا كريو في سير فيسا من فيسا بوك الشدة لوجو بوضة ودك كي كندا قف شو بالوجو بوضة سيد الله أبلا كريو دي تليس كذا وبعدها هنتاي فهم كل بيجي أنت بقى نتوس دهنا دي لهم وقت يانا أسكت أسكت بمن إن شاء الله بسرعة دي لهم ما كورسان سيد أقصد تين مرة بعنا وحنا كبلنا جوجل سي قف البون ولا قف صدقف كهذا نلاش عن قاضي قف كده حنا نلاش صابيري قف كهرن ولا سعد سيد فهم كيسوسي بلاطو مركز جوجل كيانا نو قبل لابا مركز جوجل كواتنا دي جوجل يعني شو
aan wax yar idin soo weyneeyo si aad u aragtaan waxa aan meesha gelinayo. Okay, inta ayaan joogna soo maaxa, marka waxaan gelinaynaa Canada. Asxaabtintooda badan waxaan u malaynayaa inay arrinkan la qabsadeen oo ay ogyihiin waxaan sii gelinayo. Canada.ca waa ku dhusanaynaa. Markaan Canada.ca ku dhusan, linkiga ayaan raadinayaa, waa kan Canada.ca, waa kasaan taas ku qorantahay. Kadib waa ku sii dhusanaynaa. Kadib waxaan geynayaa website-ka weyn ee dowladda Canada ee dhanka immigration-ka, ayaan geynayaa fiisiyaasha. Hadda wuu soo ingiriisiya, wuu soo weyn yahay tusaale kale. Waan gaabinayaa si aad u aragtaan, calashaan markii aad gasho aad si caadi u gasho hadda soo ingiriisnayn soo u noqonaya website-ku. Okay, saan camal ayuu noqonayaa waxyaaba noocaasa. Laakiin hadda waxaan u baahanahay qaybtaas ay ku qoran tahay, menuga ay ku qoran tahay, waan soo weynaysanaynaa saan idiin tuso, waxaan soo gaabsanaynaa, waan soo weynaysanaynaa andhahe, waan soo sumgaraysanaynaa, kadib menuga ayaan ku dhufanaynaa. Menuga baan ku dhufanaa, waxaan ku sii dhufanaynaa travel and tourism ayaan ku dhufanaynaa. Travel and tourism waxa waaye qaybta dalxiiska, booqashada, wixii soo ku jira. Kadib markaad ku dhufato, menuga ayaad ku dhufatay, travel and tourism-ka ayaad ku sii dhufatay, kadib wuxuu ku siinayaa options-ka. Okay, hoos ayaad u raacaysaa, hoos ayaad u raacaysaa, meesha ay ku qoran tahay visit, waa kanaa soo maragtay. Visit Canada, meesha ay ku qoran tahay ayaad ku sii dhufanaysaa, oo loo jeedo booqo Canada, ama qofku booqo, ama macnaha maxaa laa si kale u tagay booqashada Canada, meesha ku qoran tahay. Okay, kadib wuxuu ku sii siinaya, markaad booqashada ku sii dhufsato ayuu information-ka ku sii siinaya. Waxaan information ay ku siinaya visit Canada, soo majeedid mawduucaas weyn ayaad ku dhufanaysaa, kadib information-kan ayaa ku sii siinaya. Find out what documents you need to travel, si aad ugu safarto Canada ood u booqato saaxiibadaada, familkaaga, ama business aad calashaa meesha uga samaysa business, waxaa loo jeedaa shiro kala qayb geliya waxaas oo dhan ayaad samaynaysaa, ama aad transit ugu noqoto Canada. Documentigaad u baahan tahay fiiri hoos, marka ayaad ka fiirinaysaa hoos ayaad soo tegaysaa. Kadib meeshan wuxuu kuleeyahay laba option ay ku siinaya, kuleeyahay find out if you need a visa. Wadamo waxaa jira markuu kuleeyahay sidaas aan fiisa u baahnayn inay calashaan Canada soo galaan, oo tusaale kale wadamada xiriirka ka dhexeeyo uu kala duwan yahay. Xiriirka Kenya nagala dhexeeyo haddaan Soomaali nahay, Ethiopia nagalama dhexeeyo, xiriirka Ethiopia nagala dhexeeyo, Jibuuti kalama dhexeeyo, wadan walba heshiis gooni ayaa wadamada ka dhexeeyo. Waxaa jira group wadamo isku ah oo macnaha urur samaysta, oo macnaha maxaa leeyahay baasaboorada isku fura sida commerce oo kale, ama macnaha maxaa leeyahay waxaa loo yaqaano East African Trade Organization, waxaan noocaasi lahayd aan malaynaya, ama macnaha maxaa leeyahay African Union kale, igad oo kaleeto, xiriir ayaa ka dhexeeya Soomaa. Marka xiriiradaas oo kale wadan ma uu kala dhexeeyo oon fiisa u baahnayn ayaa jirta. Marka wuxuu kuleeyahay meeshan find out if you need a visa, haddaad fiisa u baahan tahay iyo haddii kale, bal horta marka hore isjeegaray, marka noogu dhuf. Okay, markaan ku dhufsanno oo aan jeegaraynayno inaan fiisa u baahannahay in kale, kadib waxaan siinayaa su-aalo ayuu ku siinayaa. Wuxuu kuleeyay markaa what document are you traveling with, document nocee ayaad rabtaa inaad Canada ugu soo safarto, marka passport noode ilaa intaan kale meesano, waxa waaye waa green card miyaad haysataa, permit to re-enter USA miyaad haysataa, waxa noocaas ayuu ka hadlaa. Marka passport noogu dhuf, wadankee sameeyey ayuu kuleeyay marka meeshan. Meesha ay ku qoran tahay where to find that code, meesha ay ku qoran tahay hoos teeda meesha make your selection, meesha kuqoran tahay Soomaaliya noogu qor, wadamada adduunka oo dhan meeshaas ku jiray. Marka Soomaaliya noogu dhufo, ilaa passport Soomaaliya ayaa lagu heystaa. Asxaabta passport kale haysato, passportkaas kale ayuu kula sakaan. Okay, marka ayuu macnaha marka wuxuu kuleeyahay Soomaali iyo Canada matahay dualka, wuxuu ujeedaa qof heysta dhalashada Canada wadan kalena heysta maya ayaan leedahay, oo Soomaali bis ayaa tahay, ama passport Soomaali bis ayaad haysataa. Okay, marka meeshan wuxuu kuleeyahay sidoo kale waxaa tahay qof heysta deganaashaha wadanka Mareykanka oo ah ama green card waxa layirahdo, waxaa leedahay maya. Sababta su-aasha ku weydiinaya waxa waaye Canada iyo Mareykanka xiriiro hoose waxaa ka dhexeeya aad u qoto dheer runtii, oo immigration-ka ah, oo siyaasadda ah, waa wadamo aad isugu dhow oo ka dhexeeya, calashaan heshiisyo badan ay ka dhexeeyaan, oo contract badan kuwada jira, oo trade kuwada jira, heshiisyo dhanka ganacsiga waxyaaba badan kuwada jira. Marka meesha wuxuu kuleeyahay what are you doing in Canada, markaad Canada tagto maxaad ka samaynaysaa, waa fiisida haddu baxaysaa maxaad ka samayn doontaa. Marka meesha wuxuu kuleeyahay business maa ka qayb gelaya, business meeting maa ka qayb gelaya, shir business lugaaya maa ka qayb gelaya, meesha transit maa ku noqonaysaa, ma ka shaqaynaysaa, ma waxbaad ka baranaysaa, waxaad booqanaysaa Canada, waxaad ku booqanaysaa familkaaga iyo macnaha maxaa lahaa saaxiibadaada, meeshaas noogu dhufo visit Canada family or friends noogu dhufo. Are you visiting your children or grandchildren? Marka meeshaan wuxuu kuleeyahay ma caruurtaada ayaad booqanaysaa mase caruurtaada caruurtooda, waxaa leedaha maya iyadana. Okay, marka meeshaan ayuu fursadiga ku siinaya. Marka waa kana, haddii aad tahay qof Soomaaliya oo rabay inuu soo booqdo wadanka Canada oo visitor visa ku yimaada, haddii qof noocaas aad tahay waxaad u baahan tahay, ayuu kuleeyahay you need visitor visa. Visitor visa adoon marka horeba haysan oo baasaboorkaaga lagu dhufan ama gacanta lagaa siinayo iyada waraaqa ma immigration. Okay, marka fiisuhu waxaba ayuu kuleeyahay sticker aan baasaboorkaaga ku dhajino oo qiimaheeduna yahay $100, marka $100 ayaad bixinaysaa. Okay, meeshaan wuxuu ku siinayaa processing times vary by country, wadamada waxay kala duwan yihiin processing time-ka, waqtiga la sugayay waxay ku kala duwan yihiin, wadamada ayuu kala duwan yihiin. Soomaaliya oo kale, tusaale oo kale, Soomaaliya inta la sugayo, Ethiopia la sugayo, Ethiopia inta la sugayo, Kenya la sugayo, calashaan way ku kala duwan tahay. Hadhowti ayaan arki doonaa insha Allah hadii la. Marka meeshaan biometric ayaa laga baahan yahay, waxaas ayaa laga baahan yahay, laakiin waan arki doonaa insha Allah hadii la apply for a visitor visa ku dhufo marka. Okay, marka meeshaan qodobadan ayaad u baahan tahay haddii aad ka fikirayso about the documents, documents-kaad u baahan tahay, muxuu yahay documents-kaad u baahan tahay, who can apply, yaa apply garayn kara, tusaale kale who can apply ku dhufsa hadda, aan aragno bal yaa apply garayn kara aan aragno, you must meet some basic requirements to get visitor visa, you must. Si aad u hesho visitor visa, waa inaad shuruudahan kasoo baxdaa, waa inaad haysataa valid travel document, waa inaad haysataa passport camal, documento lagu safri karo ama safar loogu talagalay oo calashaan
oo ah علشان mid la aqoonsan yahay waana mid la aqoonsan waxa loo jeedaa علشان mid faa'iido ah oo dawladda abuurtay ee aqoonsanta waana haysata waana caafimaadka ugu fiican yahay waana علشان aadan ahayn qof criminal ah waana علشان aad ku ka dhaadhicisan qofka ku wareysanaya ofiisaha ku wareysanaya inaad علشان ay tahay jirto inaad leedahay shaqo aad haysato ama guri leedahay ama aad dhaqaale ku haysato wadanka aad ka tagayso waayo waxa isleeyihiin wadanka aad ka tagayso aad waxba ku haysan dad shaqo ku haysan dad family ku haysan maxaad u soo noqonay meelaha aad carcarareyso ma marka waa inaad u sheegtaa inaad shaqo haysato su-aalaha ayuu ku weydiinayaa ka mid tahay shaqo ma ku haysataa soomaaliya oo kale family ma ku leedahay abaa hooyada ma degan yihin waxsi ku weydiinaya okay sidoo kale ka dhaadhici ama علشان ka keenso immigrationka officerka qofka ku wareysanaya inaad canada ka tegi doonto marka fiisahaagu uu expire galo sidoo kale waa inaad lacag haysataa waqtiga aad joogayso waa inaad haysataa oo علشان inta aad joogayso meesha lacag kugu filan waa inaad haysataa haddii qof aad la joogayso haddii aad macnaha maxaa lahay adigu aad kaliga joogayso intaba waa inaad qof isbixi karaa aad tahay oo علشان waxay ku xiran tahay waa kanaa wuxuu ku xiran yahay loan you will stay hada lixda bilood dhamaysanaysa lacag lixda bilood kugu filan waa inaad haysataa maalintii konton dollar ayaa meel ku qoreyd waa inaad haysataa tusaale oo kale waxaas oo dhan waa inaad haysataa that's who can apply ama علشان waxa waaye shuruudaha ku xiran qofka waxyaabaha laga rabo okay apply meesha ku dhufan tahay ku qoran tahay noogu dhufo kadibna gaabi websiteku waxaa la rabaa inaad dhexmarto oo aad fahanto oo macnaha maxaa lahay wixii adigu aad samaysan karto okay marka meesha ugu hooseeda waxaa ku qoran how do you want to apply sideed rabtaa inaad u apply garaysato kadib meeshaan ku dhufo oo cadda next selection ay ku qoran tahay online ku dhufo online markaa ku dhufato get instructions ku qoro marka kusii dhufo marka kusii dhufsato kadib wuxuu ku siinayaa wuxuu ku leeyahay apply for a visitor visa apply garayso ama dalbo kusii dhufo marka wuxuu ku leeyahay waa kana account samaysa horta marka hore marka waa inaad ciwaan samaysataa ciwaan inaad samaysataa ayaad u baahan tahay inaad username website aad ka samaysataa ayaad u baahan tahay sida waxaa loo sameeyaa loo sameeyo facebook account sida loo sameeyo sida gmail loo sameeyo wax noocaas camal waay okay marka optionska ku siiyo partner camal aad tahay ayuu ku siinaa macnaha waxa waaye waa agencies fiisayaasha apply garaya inaad tahay mase qof caadi ayaad ka tahay marka qof caadi markaad علشان u register garanayso sama marka horta marka hore register ku dhufo hoos imow you don't have account register meesha ku qoran tahay somaalitid ayaan ku dhufsanayna insha allah adiilaan don't have account melano kale iska dhaaf waxaanu iska dhaaf don't have account register meesha register kii urfo kadibna aan kor baxno kadib register waxa waa isdiiwaan geli waa ciwaan maliyad isdiiwaan geli waa okay sidaad isku diiwaan gelinaya marka waxaa isku diiwaan gelinaya qof partner oo la shaqeeya website-ka mase qof caadi oo individual oo shaqsi aad isku diiwaan gelinaysaa waa kan markaad qof caadi isku diiwaan gelinaysa with GC key meesha ku qorantahay aad kusii fusanaysaa marka aad kusii fusanaysa kadib intaa kusii yahay username kaa geli ayuu kuleeyahay username kaa geli marka kuleeyahay kale waa sign in marka sign in hadduu ku yirahdo account inaad hore u lehdo ayuu علشان kaa hadlayaa laakiin markaad dhinacaan soo aado hadda dhinacaan soo aado wuxuu ku tusayaa sign up ayuu ku tusayaa marka sign up ayaad kufusanaysaa sign up marka kudhufsato terms and conditions ayuu kusiinaya accept iska dheh except marka tiraahdo kadib meesha username-ka aad u baahan tahay inaad gashato geli ayuu kuleeyahay kadib waxaan galaya kale raage salaad for aan gelinayaa kadib continue kan waa username-ka ugu yah kadib password caadi ayaan gelinayaa yaa kuu sheegaya password-kaaga inaa haysatada laga rabaa dadkan qabtana kaliyabana waxba kuma samaysto okay kadib meeshaa muxuu weydiiyey haddii uu kaalumo kaalumo password kaalumo ama username kaalumo wuxuu kuleeyahay sidii aad علشان usoo heli lahayd samayso tusaale oo kale first bay xayawaanka ugu horeysa aad yeelato yaa yur ide yaa yur weliga ma yeelan laakiin waan aqaana waaye okay memorable person hooyo okay memorable hint hooyo macaan memorable day tusaale oo kale waxaad leedahay sanadka ayay hormariyaan soo maha ayagu sanadka ay hormariyaan tusaale kale waxaad tiraa date soo maha inta inta keli sa wax kujiraan ama qornayaan ha datekii ama maxaa maxaa lahay waqtigii kugu xasuusta badan ama taariikhda kugu xasuusta badan ayaad gelinaysaa okay marka meesha waxaa lahay graduation dabtana qalin jibin ayaad iska leedaha qoran kartaa marka waxaan waa buuxiyay sooma kadibna continue ayaan leeyahay okay continue marka yirahdo you have successfully created your GC key waad samaysatay ayuu kuyihi accountkaaga waad samaysatay marka continue la iska leh okay marka meeshaan wuxuu geeyey websitekii meeshiisii mainkiisi ayuu geeyey englishkii ugu dhufo saas ayuu markaas kugu samayn doonaa markaad marka samaysato visit kusii dhuso aroonir marka inaa idhahdo find out if you need a visa waxaas oona waa isla aragna soomaa apply for visitor visa ku dhuso markaas ku dhufsato lacagta iyo wixii hadata aan ku tusaya ayuu ku tusayaa waxba macnaha u joojin lakin waxaa tirahdaa who can apply meeshaas kusii dhuso dhinacaan xigta kadibna wuxuu ku siinayaa apply meesha ku qoranta hukan apply meesha ku apply meesha ku qoranta kusii dhuso kadib hoos wuxuu kugu siisiinaya labada option how do you want to apply meesha se kusii dhuso kadib online deh instructions deh kadib kadib after you apply meesha wuxuu igeeyey after you apply marba apply for visitor visa meesha kusii dhuso kadib wuxuu kuleeyahay account kaaga data meeshii uu iga celiyay ayaan joogaa soo ma marka hadda sign in ayaan leeyahay sign up madaayad
with GC key كده وحويها هذا الحسوسته راجع four عشان وحويها وحنيجي جونا يويا هذا لو بعدين هذا كده بيجي okay ثاني نيجي لسه ما مركا continue يصير كنت محوش غادي مركا هذا غدا بالك actually there is something wrong with it Okay. أو بسات في حاجة غلطان صحابي لكن وانكو على إن شاء الله دي لأن مو هنركينا حاجين وحكي صوب عيان هنركينا وحي غلطان بما فاهمين وبحين دلنا آخر مرة أبلاه إيده كتب لا فاميليا للنقطتين وفي الأساس دي داوني سنسان وبعد إلنا دي وين وصمي سنة محلة لأنيو You're good, لكن حتى وفي عنا دي بيع ال ده نرجع تانية. Okay, بروس الكاميرا لا تصفرنا يا هيسك. Yes. وأنا كمان من الأصحاب اللي بظن كمان معناه وبسات كحوب أنا مركز بروسر كسر ماشل جوجل كروم بيسارت الله استعمالك لها مثل ما الله استعمالك لها كم الله استعمالك لها إنترنت كه هذا عند هذا كان إنترنت إكسبلور كلهم استعمالك لها وادي فانتينا في لا إنترنت إكسبلور مستعمالك ريس ولكن أنا حقول جي ماشل إنترنت إكسبلور كان مستعمالك ريس كل واحد استعمالك لها جوجل كروم كسر استعمالك لها فكوني أتحلى سعتان أنا هاتو وبسات كيان ريفريش كذي هدي وقوات كذا كله أو تصلي وعشان كوسع وعيو وبرسات كوسي وعيو وحسمينه سا واحد ثمانية سواري فريش كلينيسا بروسر كيس كحر واحد نسكت كسر كده من تبوس إنه أكسبت يعني أمريكا أكسبت أمريكا هذا مجا كيلو أحمد مجا وهر يوا محمود أحمد محمود إيميل أدرس كي عادي يجي له ما كاسه يجي لنا كم يجي إن شاء الله دلنا إنجليزي هذيك Okay, hora yang usah. Ina security questions kalau UC hisi ada kerja sana sahabat. Mereka pun orang yang kerja juga. Hoi, makan ayam ni. Question makan ayam sahaja sama. Kedi macam orang kuar dua na. Hoi, asal question makan sahaja kusina ayam. Hoi, makan kusina kedi hoi. Ina tu juga ada. Ayah ada orang kusina ayam. Enwa kalau hati rasa kalau bayo. Bayo dah makan. Kedi nak bayo. كده ماشي محدد هذا عابي عامل مزعج تكتين هذا لودو فانتو كده بنا عابي كقرة كده بنا ماشي محقق قرة ده يي مهان كده بنا ماشي محقق قرة ده وكله وح وفضوا تفهم كرتان الله يموت أنا ساسن سمعيا إيه مهان يي أوكي
رايي يودي سو ماركت كدي بحو دهي في سي ان تبلا كريس ماركت ما كان ماشي اسمع لي سو هلكاس جوجتو واحد كل سنه يسا ان ادي سو وينيه ماركت وحوي سو صاري ان وحوي سو روحنا وحوي سو صاري عشان او علشان الشنطه اي وحقوق ريين وحبها ان حقوق ريين خلاص لو صح ماشي حقوق انت روحت تكتب كان هدي وريتي كاميرا سيجي ان ماشي حقوق انت روحت تكتب ابلاي تو كم تو كندا كوكروس ما دا كوكروس واحد كوسي لو سنه ساكتي ماشي حقوق سيجي Please enter your personal reference code to begin your. No, personal reference code. That's what I'm saying. Oh, علشان إنه حباه قليل. ماشاء الله موجودة. وحباه قليل. فراح قعد. خلاص بس صعب. كده ماشاء الله حكول فانسا فيسير فيسا استيادي بورك. ماشاء الله حكول قرنتها كورس. Okay. كده بكوش قينا سيادة كيسو. نجا نخسو. نجا نخسنيه. هو كده بحنا نزار حكولي. What would you like to get? كده حكت من هذا كورا. كده حكت من هذا كيسو. كده أوش أدري خصينا محبات كبار نساء بخشة ما تكون نساء move there ما تطوعين تكون ولا تروح ما يلبش خيسان تفسيت نوف بس وش كوا صماه how long are you planning to stay in Canada كده less than 6 months كده why we visit visa واحد ولا كده so select the code that matches your passport وده ماذا يخصينا بشان كور كان Somalia ده مكان Somalia already وين وين نقشي okay what's your current territory وده قاعد تكون شواكه and سؤال كده وحاله ذاك Somalia ومس كده Somalia Republic aya ko na somal mesh okay somal republic iskale okay marka waxa tiraada kale you have family member who is canadian ya mesh yes de canada qof mu kulada ya boqani ma hada tiraada canada qof kuma hada tiraado en suurta kale ma noqonaysa dalashada oo korme ku beegan tahay en dalashada waxa waxan ka dhignaa sala kale fiid tuqsa inaas ka digin sababta waxa laga qofkaan inay dhahan yaan caawimaad u baahanaya okay september online kid okay kid waxa leedahay mesh options kaas badan iyo wixii marka buuxsi kid aad aan ska baxno en kid waxa diinta next de كنكوريغات نيكست مكان هذا ماشي نحكي مكان هاف يو ليفت ان كندا ويلي كندا مكون ولا تي او سي جوكتا مياده ويلي كندا كمان نورا نيكست كده كده محكوا لي هي بالفيري هدي على عشان ما كنت كندا اوكي ما فينا يا كده محكوا لي يو لو في البيرمنت ريزيدنت يونايتد ستيتس مياده مراكن كان شغلكم جديده اوكي فاينل في اي تو ابلاي وانا شاهد هاو ار يو ليفت يور فاميلي فيلم وركو يا فوكا ماشي بوكانيسو وح ماشي كنت يوصل لك خوفكم ايش كوجو برادر سيستر ودك كان هي واتكون سنه ساعه ادو يا بارنت اما اوها اما اخوي عبدو يدخل فنسا هدو ادير يدي انت يدخل فنسا امرك هو ماشي انا اقول فوالا او كلكب سوق قادين او علشان او ماشي كوجو كوبو قنيسيت ان محاوا ما قف كرسي ايت هاي وماريدا موقف انجليز كرسي موقف لفري ايت هاي وحصل ان في ماريد سينجل يعني سكلا يعني ان ما حكيت سرعتها اتكنت بس سرعتها كنت دكتور انتيريو سكلا ان كنت من نيكست ده ان يو ريسيرش مثلا بيست اون ذا انفورميشن يو بروفايدد below indicates whether you may be eligible information ka aad gelisay oo geed meesha waxa muujinaysa waxa ku dhahay inaad eligible u tahay ma aad iman karto visa fees aad ku iman karto ee wadanka Canada ku iman karto marka visa aad shaqadii $100 bixiso oo Canadian ka waxa xaq u leedahay inaad ku iman karto bayer oo ah diyaarad gaar ah ku soo gali karta hadii wadamada deriska aad joogto bas ku soo gali karta train ku soo gali karta ama waxa ku soo gali karta wadanka dun okay wad ma san tahay adan aan noqon laatin Canada imaano ee kadib meesha waxa ku leh visa fees 6 minute ma waxa gali ta process ku weynaayad gali ta meesha kadib continue hadalada ma baahnaa inaan akhrino بابوس كان محويا سوف تعطي معي سامحيتها and family and friends أنا في سيد كريا okay ماشي أنا أقوله proof do you have proof ماشي أنا حواي ماشي أنا كذا لا يكاد تصل proof كحواي قف invitation لقوس وديروا who is inviting you to كذا قف كان سيد حرير إن كذا حيا proof مهيسا قف قوس وديري ولا كان قوس وديري ولا كان ولا كان هاي proof مهيسا وحد كينسا invitation لا يكاد قوس وديري وحد كينسا مقالة يا كينسا وحصل يا كينسا هذا واحد proof يقصي يا okay كده بيأسي هذا هذا proof وين ما بتين كتير وقت okay marka su'aali waa kuwana do you have a job in the country where you currently live wadan ka tagayso oo Soomaaliya shaqo ku haysta yes shaqo ku haysta do you own a business yes business aan leeyahay do you depend on someone of financial support qof ma dhaqaale qof ma ku tiisa qof ma ku biiro oo waxa bixiyo no qofna ma biiro wiliga wadan aan Soomaali wadan aan lana xal wadan kale wadan kale aan muusafatay 10 kii sano la soo dhaafay yes ama no yes iskale okay yes iskale aan dhinaa xaaladada oo calaashan ان كوبيت كده كتب ايو ا كامباني ان فاميلي ممبر ذا ستيتس ان كندا اور ريزنت ان قف ما علشان سرايسين اما قف ما وديسا ما عاونيسا او علشان كده لا اقبل او في سي سي هيستم يد علشان عاونيسا ميبي اور مي نوبي اكو حاله يعني وهذا النوع يعني هذا ياس اللي ديرتها ان هفي اف كوميدي اقول لي اعمل وحري قف دي ميلان نقطه مياده ان قفنا دم يلا هي دم يلا الحين كوبيت مزاريت ان ميديكال مثلا استعلشان عارف مثلا ما تشكر سي غبي توني برادر سودافي حتيجي ثاني يا صديق انا مياده سيداني وقال دي اشكر ولي قال honestly how do you want to submit an application for a family member no قف كره او عشان قرعه امرت انا اسميت هذه الثانيه ده and are you giving someone access to your application
macnaha qofka lama ogolaynaysa application ka inuu kula fiiriyo oo ku apply gareeyo calaashan wixii ku fiiriyo marada knowledge kada adigina calaashan personal apply gareysanaysa kadib in the past 10 years have you given a fingerprint malaha qaado fingerprint oo calaashan fartaada la sawiray and 20 sano la soo dhaafay and yes is kada waa wadan ka gelis badan ka bal qaada there are fees associated for the application ka lacagta inaad bixiso marabta bixi kartaa calaashan yes will be paying application fee okay kadib markaad bixiso waxaad leedahay are you able to make a digital copy macnaha documentiga computerka ku haysta musuu abloon kare kartaa documentiga laga baahayay yes yaad leedahay sida passportka soo kisho kale wax soo kadlaya and sidoo kale will you be paying your application online kama ka bixinaysaa oo calaam ku bixisaa mastercard visa card wax ku bixinaysaa and yes soomaali hadda way leedahay haddii aad u haysana qof kale ayaad ka qaadanaysaa oo ku bixi kara lacagta cash ayaad u siin kartaa okay marka wixii information kii su'aali aan ka jawaabayo siinaya markuu sii kadibna musii soconaysa ayuu leeyahay continue hale okay soomaali marka steps ka yimid step 1 step your account step 2 save your application step 3 upload your documents meesha marka waxa la yigilaya mail critical la yigilaya oo aniga aan ku sameyn karin ama aan sii socon karin waayo waxa u baahan wax la soo upload karay tusaale kale and meesha waxa ku yiri kala application forms aad u baahan tahay in application forms buu soo saaro kale ma application for free fee temporary visa and visa made outside meel haysata application for visa fee temporary visa and visa made outside of Canada may this kind of not provided support in document ka meesha kuwaysto waxa business registration waa istaa business registration ka tusaale kale Soomaaliya joogta dowladda Soomaaliya business registration ku sii day soo dooro ku dhufso tusaale kale waxa jira background mode waxa marka ku dhufsato waa tiraado upload marka tiraa ku soo shaqo soo ma upload a file kadibna computer ka ayuu ku geynaya wuxuu leeyahay choose a file meesha ku qoranta ku dhufo kadibna wuxuu iska soo gelin tusaale kale hadda sawir oo kale lahan aan iska helno aan kii yahay bi sawir ninka aan iska soo geli kadib upload uu soo geli Soomaaliya ka ana ragno okay return the documents you see not submitted will not submitted like wa uploaded submitted it and wu soo upload kareey meesha submitted magaci oo wixii aan soo upload kareey waay hortaan idin soo weeyday maxan idin kaga gaabiyay hal mar diga gaabis fiin ruuxeedu way okay marka document scanner ana yule yahay sawal galaad business ka ayaan upload kareeynay and qofkii rabay in loo sameeyo waan u sameynayaa faakin asxaabi in aad iga samaystay ayaa wanaagsan salaam kana soo abuur kareeyo ku dhahay kan hadda maxaa kan kala hadda sawirada ku jiro maxaan ka hadlayaa ayaan soo abuur kareeyo hadda marka upload tiraado return to document iyo kuleeyaa return ku noqo tan uu ku abuur kareeyo meesha uploaded iyo kuleeyaa wiil lama sabt kareeynin salaam kana hadda kan wuxuu ku dhahay hadana kaas maxaa horta travel history gaaga hore ee calaashan hadii fiisahaaga oo istanbul ku yaalino kala saga ayaa soo sawiraysa passport-ka hadii istanbul ku yaalino dhina passport-kaaga sawirka passport-kaaga soo upload gareeyo kuleeyaa choose a file kadibna fiiri hoos intaad siyaado wax picture raadi adiga aan garkaad ku soo shub kadibna upload ah abuur marka fiiri return ku dhufadana your documents kadib maxaa marinaad kana waa upload gareeyay invitation letter-ka waa necessary iyadana waa inaad calaashan ku soo shubtaa and application letter-ka waxa loo jeedaa invitation letter-ka waxa loo jeedaa qofka keenay joogo ku soo invite gareeyay waraaqda ku soo diray waraaqda ku soo diray ku soo qoraa oo kaaga soo qoraa qof lawyer ah iyo kaaga soo qoraa qofka lawyer-ka lacagta ha ku fikirin calaashan wax weyn intaad waa calaashan kun dollar siinaya lacag yar ayaa siinaya kadibna invitation letter-ka ayaa u sameynaya ama taa ahaan ayuu soo dejinayaa marka qof keenay joogaa saa ka yaqaano don't worry about that ayaga ayaa ku sameynaya inshaallah dinaamo kan oo kale ku soo dhufadana upload documents ka return to documents soo qoraadana waan laabanay documentska oo loo baahanyay waxaad ka fahmaysaa required iyo qorqoro required kanu kaada required kuma qorno required aa qoranaa laakiin formkas waa inaad heshaa formkas inaad heshaa ayaad u baahan tahay laakiin waa usoo noqon doonaa markeena insha allah dilaano kanu kale waxa qoray proof of meaning of financial support kanu kale waa inaad haysataa oo calaashan dhaqaalo bankigii sawirka aad kasoo qaaday iyo calaashan wixii waa inaad haysataa kadib hadana choose ayuu ku leeyahay sawir haddana soo abuur karay wuxuu rabaa noqdee kadib hadana sidaa de hadana maxaa naleysaa kuwan waa lagaga baahnaa doonaa ku optional fan kuwan and kanoo kale hadana upload iska soo dhe which is a file then what's that what's that what's that what's that picture cache kid upload it upload it waa inaad upload the file tada kid ma tiri ku upload reynaya mar hadda maxaa marayna maxaa maraya qaar bas travel maxay taa sababta aad calaashan u travel gareeyay soo qaynaad rikunit ka diyaar tahay dana invitation layer ka ayuu qornaan doontaa fisi ayay noqotaa invitation layer ka ayuu ku celin kartaa dana tonkaas oo kale and so kan ila di juliani upload ida kidi bitam ku ila do and document and film information okay mit kan editor na mit kan da so ba kresa okay si ala kisa ugu rejina ya and fail ku diida ma kan wax ku dhacay fail shan sawirada meshi ugu jira sawirada fiican ah and camera raw kan sawirku ma haye waa ina sawir ku raadiyaa
safety pictures عشان waxaan suuteelaya ina عشان wixii aan ku tuso عشان inkastoo isagu waxa tagay hadana aan suba sama uploaded waxa uploaded kareeyada successfully uploaded ninku waxaan odhan waa la upload kareey marka waxaa idman travel kanu kala the proof of relationship qofku maxaa inta dhaxeeya waa inaad عشان soo proof kareysaa qofku عشان notary meel aad tago uu ka soo qoraayaan walaalkiis tahay ama wax isku tihiin ama waxna caasinaad soo sameysato okay return to document marka wixii aan soo buuxinaa soomaa kam bisaa maga dhiman kadib upload haddana I'm going to upload it. راح بايوغا نورد انا قلت كل حال لكن ويش ابل كريس ومجد كانوا قلت انا متكلم كسوي ابل كري انا فعل كيس كريس انا سيجو ابل كري كده نبلو ليه فعل كم حواك خذني وليه فيديو يانسي سوق طبلا او حباه يعني دكم انتهان mid oo waqtigiisu ama wax badan ku qoran yahay raawayo waa form meesha waxa la raawayo form waa en hawsa kale oo deg ma leh ma ayuu kana aqbalayo waa form pdf ayuu raa en okay kan kala yuu yeelay marka oh yeah okay amaynaa اوكي هذا فورم فورم دوكيومنت مع اساسات ماشي كويس تو مركب كان نقول يا اوكي مو جديد يارت لعبت ابو دمبنتي انا لعبتها بحين اوفيسا هذا دوكيومنت كده ما نسوي قبل الكرينات عشان ديكم محوسه اكون سامين حماش بلا فيديو واحنا عايزين نسوي يعني واحد يكون جماش مختلف ممكن مره مره قالوا ودي على الفيديو ما له دوكيومنت عادي لو بتعمل هذا الفيديو كده تقول نصور لو طلع كله ما كان برنامج حواي وارتفيشال انتليجنت واقع وصار يا واحد دوت وصور يعني في كله رغم صور لو طلع يعني كوح بيها ما كان صعب دوكيمنت ما عندي اصلا وانا على هي انا كوح دي اصلا لكن هذا الانفورميشن بس يسوي بحيث سو ميديا تكون عم خلاص صور او صح بي في عشان دوكيمنت لا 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 واحد ما سوق لي تمبرري ريزيدنت فيزا كان غلط بس اوبشن روح يعني بعدين والله ما لكن كنت انه حصل لي صح انت اند وحلها بدل ماشي مريصو وانا لقيت بحسابك لكن بحسابي 400 دولار كده بحور ناس وياك بالكريم اذا كانوا قاعدين فيرينو يعني بحور هاي كومبليت فورم كومبليت ذا فورم ريفيرس تو ذا ستيبس اوف كومبليت ذا فورم اوكي كانوا حقوا ذا فورم ابلكيشن فور فيزا فيزا تمبرري ريتن فيزا ميدا عشان قفك كوسو بوحينا يا بلد فيرينو وقفك في سيركا اي عشان واحد صار كوسو بوحينا اي شو يو وانت تو اكسيت ما دام عن وحين يعني بس هذا ياس يلا يا كونتينيو يلا يا اند سو يو تسعى عشان واحد قال get the documents pay fee all those things blah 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 some shit marka maasha ma ku xoreeyaa tusaale kale before you apply say get the documents complete get the documents okay and if you are outside if you are outside of Canada use checklist to get someone to assist you okay checklist is fixo ayu play asha ada la yar ana phone kitak shub hawala yar wa checklist ayu maasha qsiina insha Allah ara music Where's the checklist? So, welcome to the UK. Okay, if this machine is now filled with place, please wait. No, we can't wait. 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 قف كده جوه واحد انت صار مستوى نص معانا ان شاء الله دي لان تم بنواي وانا صغير انا قف دوكيومنت جي صوت الصدر وهو شيء كسبه ونص معانا ان شاء الله دي لان خير بدر يعني نجينا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته